يوكرين ايا شالي كو ويررتي عاسبادة روشكا موسكو إلا كوبيو تبان دياردود او احنو عام طولي الهين كواسو روشكو شاقي ان دفاعو دا عيركو بربورية دامان ديارده هاسي دولة روشكا ايا قرتي ان ويرركاسي وها ميد كامي دا ويررده يوكوينا يعيدان كا يوكرين كبار تلمامي تدان موسكو تاني مركي وبلاو داي دقال كا يوكرين بيشي فبرايو اساند كي لبكولن يلابي الواتن كي dagaalka u dhaxay Ruushka iyo Ukraine oo in muddo ahba dhinacyadu isku adeegsanayeen madaafiicda goobta diyaaradaha aan duuliya lahayn iyo duqeymaha cirka isla markaana ka socday tuulooyinka iyo dhulka hawdka ah ee bariga Ukraine ayaa 6 bishan Agoosto waji kala yeeshay kadib markii Ukraine ciidamo u dirtay gobolka Kasak ee bariga Ruushka dhanka xadka Ukraine wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ku warantay in difaacooda cirka oo dhulka soo dhigay ilaa 45 diyaaradood oo nooca droneka loo yaqaan ee dhulka laga hago kuwaas ay ku jiraan 12 xabbo oo lagu weeraray Moscow 23 lagu riday gobolka xadka ku yaalla ee Brisak 6 lagu weeraray gobolka Belgorod iyo 5 diyaaradood gobolada Kaluga iyo Kasak Ruushka ayaa dhanka kale hormar ka sameynaya bariga Ukraine halkaas oo ciidamadiisu hadda gacanta ku hayaan ilaa 18,000 waxay sidoo kale dagaal adag kula jiraan ciidamada ka tirsan Ukraine oo weeraray gobolka Kasak ee Ruushka weerarkaas ayaa noqday kii ugu horeeyay oo Ruushka lagu qaado tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesum maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 12